gudoomiyaha gobolka Sool iyo Yoftii uu hoggaaminayo ayaa gaaray deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool iyagoo u kuurgalaya xaaladda nololeed ee deegaankaasi. Odayaashii waxgaradka deegaankaasi ayaa ka warbixiyay xaaladda deegaankaasi. Soo dhowaada baanu leenahay, soo dhoweyn ka bacdi gudoomiye waxaanu u baahannahay waxqabad fara badan. Waxaa ka mid ah dugsiga sare macalimiintiisu ma laha wax gunaha ma laha. Waxaa ka mid ah kawaankii xoolaha lagu qalayay ma lihin. Waxaa ka mid ah kudaafadii oo haddeer meel khatara nagu gaadhay. Qaybaha kale kala duwan, saraakiisha ciidamada, dadweynahan kale ee fadhiya ee reer Tukaraqeed ee deegaanka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Dhan kastaba way ka hadleen. Waxaanu ku sii xoojinaynaa in madaxda gobolka Barasaabku inuu wax naga dhiban u qabtaa. Biyihii inkasta wax naga dhiban yihiin waa naloo geliyay ceelka. Deegaanka markaan kaaga waramo, deegaanku marka hore guud ahaan waa nabadgelyo. waxa weeyaan wax dhibaato ah oo ka jira deegaanka ma jiraan. aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. abaaraha iyo dee kulaylka iyo roob la-aanta wuxuu la qabaa dhulka qaar. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Sool iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda waddaniga SVO ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Gobolka Sool waxaan u soconnay dhaindhaynta guud ee deegaanka, annagoo ka war haynaa in baahiyo badan oo xagga arrimaha bulshada ama ma garanaysaa xagga ma garanaysaa nolosha aasaasiga ah ay deegaankan ka jiraan ba waxaa uu gudoomiyuhu u kuurgelayaa, bal sidii xaaladda wax looga qaban lahaa annagana nagu amray inaanu ma garanaysaa dee bal xaaladda la soo qiimeyno. waxaynu ka war haynaa oo kale in hadda la galay xilli jiilaala. odayaasha ugu sheegaya wax kasta aasaasa waxaa u ah nabadgelyo. nabadgelyada haddaan laga shaqayn oo nabadgelyada ma garanaysaa aan layska kaashan magaalada degmada magaalada Tukaraq dhexdeeda oo keliya quudin aanu dad 600 qoys gaadhaya aanu quudinaynay. sida nabadgelyada iyo xasiloonida iyo horumarka iyo wanaagu idinka muuqdo aad baan idinku mahad celinayaa sida aad noo soo dhoweyseen. annagu sidaa la sheegay waxaan u soconnay inaanu xogogaal u noqosho noqono deegaanka Tukaraq maadaama uu yahay deegaan ka tirsan gobolka Sool iyo Laascanood. ujeeddadeedu koowaad waxa weeye inaanu ogaano xaaladda ay ku sugan yihiin dadka reer Tukaraqeed. Mowlid Cali, Star TV, Laascanood.